السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كولنتي وعنا ونكسن دمان با داوضايا شهيدا قيمها قدر انتي قاياها نغمودانو ميل كستوى التوكتان كسو دوادا وركي ستار تي في ويدن كيمانيا استوديا هقود ستار تي في مغالي دهر جيسا وحل سو قاري داوضايا هذا هان وحان وردال كي يدي بد بقى نيدين كهيني هودا نيدين سو مرين جري وركنا وحايدين سو التمين دونا عني قوم مهد علي قودرا داوضايا كسو دوادا qodobada wararkan idin hayna ugu door karoon leh madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu ku ciitimay waddanka Saudi Arabia wafdigi ballaarnayd oo hoggaaminayay musharax madaxweyne xisbiga wadani oo gaaray magaalada Wajale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa magaalada Burco ka furay jaamacadda Shifo qaybteeda labaad xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa dhaliilo xoogan u soo jeediyay wasiirka wasaaradda hawlaha guud Cali Mareexan daawadayaal wararka ee dibadda qodobada ugu doorka roon leena waxa kamida qaramada midoobay ayaa si adag uga hadlay hadalay warbaahinta Soomaaliyeen wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen wararkan uu idin hayno kuwada ugu doorka roon leh balse iyagoo faahfaahsan intaynaan u gelin ku soo dhawaada qodob adeega bulshada